كبوحي حاطين نقوم يدك لعتي ذوق. بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وين السلام اسحبت دمنتين سود دمنتين واولا الكينا اسد حاجيو يا مان. واتس اب مان؟ هاو يو دوينج مان؟ Are you single? Yes. Kusoo dhawaad muqaal cusub. Intaad muqaalkeen kusoo dhawaan, please hit that channel ka cusub tahay. Subscribe no sar. Okay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan reaction aan isla bixin doonaa muqaalo oo kooban, muqaaladaas oo ah muqaal oo aan asxaabteeda wax ku xujeestay kadibna ay igu soo jawaabeen. Sawada ogtiin law maalin kor waxaan soo geliyay muqaal iska yaro iska magic ah, iska kaftan ah, iska bashaal ah, kaas oo aha ki aan ukunta spray aan ku buufinay kadibna ukunta ay boodboodaysay. dadka filcelin badan ay soo bixiyeen 199 waxaad ahaydeen dad arinkaas aan aaminsaneen. Marka insha Allah arinkaas in uu jiro iyo in kale waxaad ku ogaan doontaan muqaalkan. Laakiin waxaan ka horeyn doonaa insha Allah asxaabta aan ku xujeestay challenge-gaas sida uu soo bixeen iyo wiilibana sida ay uu soo jawaabeen. Waxaan halkan aan ku hayaa ilaa iyo dhowr qofood insha Allah inta aan ka gaaro ayaan soo qaadi doonaa. Hadaan ka bilaabo wiilkan. Assalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So that be new. So that be new. Okay. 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 oh my god. Oo ku tuma ka jabtay macnaha challenge uu ku soo bixi waayay. Allah hayay. Allah hayay. Waxaan fiirineynaa qofka ku xiga gabadhaana ku xig oo ukun cad heeso. La way jabtay adaa ukun taas fiican uma jibin. Haddaad yacni isbray aad ka buuxin lahayd maybe inay budbood lahayd laakiin hal mar dhinac yar aad ka yareys ma fahantay dhinacaasna way ka jabtay. Staffer la hal. Okay, qofka xiga fiirino. Gabadhaan waxay ka mid tahay gabadh ugu horreysay ee ii soo dirta challenge-gan. Wiilibana waxay sameynaysaa iyadoo markaas muuqaalkayga daawanayso. Macnaha cod hoos oo waxaa maqlay TV-ga u daaran oo ah inay muuqaalkayga ay daawanayso. gacan single uma ekaya gacantaan gacan single maaha farantiga oo jeedi maaha gabadhaan wax waa single maaha waa iska khayaasanaabo inta ka salaama walaashii. Okay, laakiin afaarahaas maxay igeli hooyaan challenge jawaabtiis le maan iska fiiriyo ilaa heer waxay gaara farantiga gacanta uu jirto aan fiiriyo edib darinaya ani. Okay. Hey, tour bay aragne. Tour biska dhe waka badis waka badis. Shut the fuck up. Stop la la. Way jafti oo kooto way jafti oo kuu sheeyaan waad ka badisay isbriyad ka badis wax yar oo lu yareen laha. Waa kaftan waa intaas waa ay kaftan sababta aan yaani arintan aan idin ku challenge gareeyay iyo sababta ka dambeysay in ukuntaas ay budbudo insha Allah. Waxaan idinku sheegi doonaa muuqaalka ama dadkan reaction-ka aan ka bixinayo markaan dhameeyo. Okay, qofka xiga fiirineyna. Waa ka video ni body spray waa mahayna. Fiir mid ka soo jabay. Mudada. Okun kala ka jabtay yilkan. Baar buno la ma sha Allah kan ak salaama. Okay, wadda kan aragnay inuu ku guuleysto laga yaaba. Hataa ka badanayn waxa shaki ka galay ukunta ka horeys markuu jibinay wuxuu is dhahay isbreak ama ku yareese wuxuu taagan yahay kan markaan ku badi bal yani si u budbudo. Astaghfirullah waxa
ay dara dhalinyarta kaamirada gadaasheed ku qoslay istaafur laalaan oh my god hadduma walaa arinkan oo aan idin diray oo challenging ah aad waxaanu badan I feel it okay gabadhaan oo xiga idana gabadhaan afiirino oo kun cadee heesa waa oo kun Soomaali sa umaleenay oo kun cadee heesa okay maki jibina umaleenay gabadhaas yaani ha wax yar tiriryar aagale sidoo kale waxaan computer-kan ku hayaa muqaal kale sida wiilkan oo kale taa kasoo jeedin okay asli haji ruuxi jeedi si waay ha u jeedna jawaab jawaabta aragna kabuux kabuux كنت بعصا ودايد وقص استغفر الله في رايك يا فيرا اوكي ما شاء الله ويلكاس اسغن وكباسي هي سدو ايغ سو جواباي تشالنج كان سدو كاله وحا كخيغو ويلكان اسغنا ان امك اصحاب قال هي ام هو الناس من هي ان كون بدن حدتو اوكي ان كسو عدكيس اسغاباي ويلكان وكنت هادو سو قال بعد اسك في حتى دو كوير و تنكريك تشابين اوكي واي مرخا شن شو شو وانا فين ان لبدا حقو افون كي كلاما اوكي ان لبدا سن كوير تشابين دونا كون كوير تشابين دونا و الا لا كان ولي ما امسن ما امسن وتاري اي اوكي دبلا نتص واحد نتص تاو شو نايسن اوكي ابا كوم ليستو ام باس كداي waa xusuusnu yaa bay inay wax dhacay mu u geemo slow motion aka digay baa oo qad soo yartay dara wax kasta astaghfir la laali indhiis reer ma sha Allah wiil kaas asagoo waa ku guul daraystay inkastoo muqaalku dheereey okay laba u kun ayeen tan kala dhiman tan kale inuu ku guuleysto lagu yaabo asaxaju he waakan he walaalo miyaan ku khayaamay he wanaagoo yide kama yamba qadan yaa wanaagoo yide aday ku noqon weeday anuu ay noqoto baraad baante okay dibala tan kale isku day waa arkayna ma u kuntiina kala laba wasidi ma u kuntii ahe kala laba ah macna waxa iska wada umaleena intina kala laba oo kuman kama kala duwan waxa iska wada umaleena tan kale no tijaabo kan kale ku tijaabo na waxa masax doona miiska masaxay toosa oo masaxi doonta asid hayjo ay imi ku xigna habadan kale hadduu noqoydo lacagtiida soo diraya wiilkan ukunta uu soo gaday banaanka uu aaday lacag uu ku soo bixiyay guriga uu keenay yaani wuxuu taagan yahay tii labaad hadaan ku guul dareystana lacagtaada bixina uu taagan yahay dib ma laha diyaar waa heshiinayna ku dhe waxa rajaynaa inaad ku guuleysatoon come on tii hore laakiin hore waxaan ugu maqlaano adii beedkan loo tuuro waxaan ma noqdo laakiin saaran noqdo waxaan noqday markaas aan tuuray markii hore way jabtay samayn ku yidhaahdo okay an egnik boobsi bal noqon weyn ana di lacagti aad qabin ko hay diyaar way marka aan socono ee hadda wili bisi fiican ma marnay yaa dadka xogaa qaar waxa shaki ka galaayo macnaa shaki waxa ka galaayo isbreak amad ku yiriinusa afarta gees ku boofi hareeraha dhan ka boofi isbreak amad ku yiriinusa dadka qaar yaani shaki yaa saan galaay sida wiilkan iyo wiilka kal ko horeebo almuhim aan isla aragno كبوح حطينا قوم يدك لعتي ذو قطع بسم الله اوه ماي جاد استغفر الله العظيم I'm dead اوه ماي جاد الله شهيد لك تسكسك اكون اخسره لا استغفر الله العظيم اوكي وسكت
بسم الله سك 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 أنا ماشاس كخالة وكنت سأيرز بخلاء يوجي سك سيرة استغفر الله العظيم أدي هذا يخص لي وكنت خمسة ودرينا ساي وكم بعد نرجع ترى أنا يا ولد والله مر بمركيك سيدم بيسو يعني هذا يجي يخص لي نسين ما شاء الله ويل كان أدي هذا وما سنت أبرادا لول بيد لعبتوا من كومنتي وسخر أما إن شاء الله وحنكو بدل الدنا إن شاء الله إن عن يعني كومنتي أف بي أنكو خبطوا إن شاء الله مفهمتي كده من أصحابتي ده سبسكرايب يا كوسينا مفهمتي لكن كومنتي وسخر بيد كا قفك تبيجي أو لعبت كاربي وأنيقو وسخر مفهمتي أنت عن هاد أنكو ده وسخر سانكو قرتو أوكي كيف دانا جست إذا نه أو تالنتي كسو جوابتي إذا نه وحن أركينا سيدي أوسور ذاك الشيء أما تالنتي سيدي أوسو جوابتي تالنتي ما دام أو أتحج جو معلق دو صعبة ممكن صعبة ممكن كون يو سبري أو سبري أنا سبري no problem أنا مهستي أوكي حاملين عيني ويلل تايني جبت عن معقل. إيش كم يدل واي؟ أنا قتات ميستي مركتنا كم تجاوبنا. أوكي تجاوب أنا رجنا. ما متجاوز إن شاء الله. لكن هذا إيش قصة guys وصلتنا. أوكي أنا رجنا. تدا تس أكون هواي. أو أندين سما أو أورجينال تاريخ ديت حتى وجدين. مي دين أكنت أورجينال واي. مركون كسر. أوكي. أنا كبوفين أنت كبروين هذا جبته. ماش بلك في عن أنت دو ذا بلك في عن بلك. كبوح يا كبوح كبوح جايز تكون بيت واجب استغفر الله العظيم كبوح يا جايز تكون بيت واجب I'm sorry. Give down face خروح ما ديسي. I'm sorry أبا هاي. دي أنا كارل قلنا. وات كقول درس تاني تعال تيجي. بلول عاو عاو. I'm bad واحد بدن. وان إنك خسر سين جري لكن هذا أنا إيه خسر نصيب بنت. دبلا تاسني فرحة إيه تاي ما شاء الله. إن أنا اسمه ويلينو. جودة سيدوك الواحد كميتة جودة كسو جوابتي تالنجها ده بدن على كسو جوابي وحتى وكميتة هاي ما شاء الله ويل كان أسيجن عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أوكي وعكا خادني برادا هذا وإيجادن معني حتى كبو فينا يعني كأوتشيتين أوكي وأوتشيتنا كبو في هك بدن لك أتك بدن سي بس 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 سالا سنا ملرو اوه كبالس اما انكو جغتان مجاوة ستجاوي استغفر الله ار اوكو انتو نوان دبي اوكو ما ينك دنوان دبي اما انك حوار سادلي وحا عاشكو كرسل لدي وحا سحوركو كرسل لدي يبحي بركلو خسل دنوان دبي رالنا خذي جايز اوكو انكالا حق اطالويل كان ايدن امو تجاوين دونها شكبال عمفيريني لا إله إلا محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بس ما جبت كده. تفعل برادر. وحاني حكم وشلون بعمرنا يا. يا واقع. أصير نحيل. حيل أمين سين إيه نحن واحد بكجيرين. بس كنا خارنا أمين سين. مت كلو تجاونا دم. قوت قوت. أفرت جيس. بدو بلا ما يستعمله يو. أستعجيو. ها. واسح أنت أكون مجاد يو. برادر تلوص سمينا يو. نص الشيء. تاهيسد. إسكو كلا رواي. تاهيسد نفتي جدوي كبوف. مركان أدو أبو فيه كنت إزاع طعم جدا هاي أزدو هاي كعلي أنا قادم باش رضي ولا لا ود ودي أقول نقوم ويدو هاي أنا قادم لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ودي واحد لا إله إلا الله أوه ماي جاد أنت أصحبت هذا الشيء بس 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 وحاكون جر أم خسل لها عوا إيه نما دونال قصول إيه مهاري العوا بير كي عصادة بير عصاد ما دين ربورع بير عصاد كودم بي وكن ما شاء الله أوكي محبة أصلاً ويل كاسو حكمي دا ضد كي تالنجي كسو جوابي ما شاء الله هل كان ومهد لنا سيد خروح بدن ووسو جوابي
qofku u dambeeyo aan soo qaatay asigana waa kan insha Allah waxa rajayna asigana inaan fiirsano oo ay suurtagal qolkiisu ku soo doobilkan okay noqon isuriyo oo noqon saar ma noqon neesa hoos lagu dhawaa weydiis miya ay kubuf joog gade oo ku baraya ti u dambeeyso joog gade hada hoosa laga hadlo Allah adu bandig laada adu bandig laada hoosan ka bakhlo saayid sheeg dadka qaar ma aminaa waxaan suurdagal ma ilee nagada sida hoosa ka bakhleysan adu bandig laada hay adu bandig laada waydi soo amaleena yaani codkan ka fahmo waa adu bandig laada hadaan ku sheeg waxaan masocnaayaan idin dhahay amalay taagantahay beema aan boqol kiib sagaashan isagaal ma aan wax la aamini karo xitaa aan ciwaanka waxa idinku soo qoray ma aaminaysid run waaye mana aaminaynin adiga ma fahantay sidoo kale anigana markii koow aan arkay challenge-gan markaan koow arkay ma aaminin almihim yaan warka idinku badinin waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya asxaabta ka soo jawaabtay challenge-gan way badan yihiin dad challenge-gan ka soo jawaabay sidoo kale waxa kamid ah qofkan oo sawirkan ii soo diray ma xasuusto gabar miya wiil miya ma og sawirkan hadda u jeedo wuu tijaabiyey inkastoo muuqaal uu isoo duwin kaliya sawir ayuu isku soo duwey calaa kula xaal ulajeedada aan challenge-gan aan ka lahaa oo idinka aan idinku xujeystay iyo sababta aan waxaas aan u sameeyay dhan ayaan insha Allah idin faahfaahin doonaa ugu horeyn aad iyo aad u maasintiin sida qurux badan aan waqti aan isku qaadanay oo waqti kaga soo baxay inaad challenge-gaas aad soo duufto wiilibana kharashkaaga baxay in aad ukuntaas soo gato oo ka jabto aad iyo aad u maasintiin ulajeedada aan kala yahay wax kale ma aheen ukuntaas aan sameeyay oo aan isbriig aan ku buufiyay horta ma ahan wax jira yaani wax oo soconaay ma aha waa wax fiiga oo aan idinku talagalay inaan nagu maaweeliyo sida like ukunta ama beedka waxay ahayd mid fiiga ama ba caaga soo halkan aan ku hayabo waa ukumankii oo fiiga yani samakhleysaanbo waa caag waxaan iskiin dhaxdaray kuwa caaga iyo kuwa run ah waxaan soo bixinayay kuwa caaga waxa intaas dhan aan u sameeynaa waxay tahay yani maaweelin aan idinka isku maaweelineyno sidoo kale ulajeedadeedna waxay ahayd inaad idinka iga khuslisaan sida had aad iga khuslisiin sidoo kalena muuqaalkan wuxuu ahaa ama challenge-gan wuxuu ahaa mid aan kuugu talgalay adiga inaan brain aan kuugu sameeyo macna waxaan ugu talgalay inaan brain kuugu sameeyo sababtoo ah weligeyga adiga brain kuugu ma sameeynin channel-kan waxaan soo geliyay ugu yaraan 400 video wax ka badan brain aan idinku sameeyay yani may dhicin macna waxaas brain ka ahayn weligey midin dhihin laakiin muuqaalkaas waxaan ugu talgalay inaan idinka brain aan idinku sameeyo sidoo kale saan idinka khusliyo inaad idinkan aad iga khuslisaan sida hadda yani beedkii i casaaday camal almuhim ukunta waatan ukunta fiiga ahayd waa kan yani wax run ma aha fiiga ahayd saa u maqli kartaanba ilaa xaggee badbooday ilaa dariska aaday maqashi day ilaa aamus laga dhaha ma aamuseyso to original tijaabi adaa tirtiraa walaa ulajeedadeedu waxay ahayd cala kul xaal inaan idinka brain aan idinku sameeyo oo aad iga khuslisaan sidaasna waxay ahaayeen yani waqti qurux badan aan ku wada qaadanay aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad iga soo jawaabteen challenge-gan iyo sida aad u soo falcelisay muuqaalkeenii hore intaasan jeclaystay asxaabta inaan nila wadaago intaasan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan insha Allah waxay inoo ballanaa muuqaalkan sidaas iyo nabadgelyo bye bye